anigu waxaan leeyahay baro saabku arinta golaha deegaanka dhex kama ahay dhinac buu ka yahay. Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta telefishinka S B C ugu waramay magaalada Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo mooshin ay dhowaan soo jeediyeen isla markaasina ay xilka kaga xayoobinayaan maayarka magaalada Gabiley. waxaana mooshinkaasi ay ka dalbadeen in uu qabto duqa degmada Gabiley oo sharcigu awood u siinayo in muddo 3 bisha uu kalfadhiga ugu qabto, balse waxaa dhammaaday muddadii sharcigu awoodda u siinayay inuu maayarku u qabto kalfadhiga oo waxaa loo gudbay 5 bisha oo uu sharcigu awood u siinayo in barasaabka gobolka Gabiley uu kalfadhigaasi u qabto. waxaana uu xildhibaan Iid Xasan Cabdi ugu baaqay barasaabka gobolka Gabiley inuu dhex ka ahaado arrinka ka taagan golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu xildhibaanku sheegay inuu dhinac ka yahay arrinkaasi barasaabku. waxaana uu ugu baaqay inuu u hoggaansamo xeer 23 isla markaasina uu kalfadhiga u qabto xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee aqlabiyadda ah. waxaana uu yidhi barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Xaaji Aadan Xaaji Diiriye, waxaan leeyahay gudoomiye gobolkaa tahay iminka, laakiin muddooyinkii u dambeeyey intii doorashadii ka dambeysay siyaasadaada waxaa ka muuqata inaad barasaabkii amiinuun tahay, aanad gobolka barasaab u ahayn. waxaan kuu soo jeedinayaa gudoomiye inaad hadday noqoto dadka gobolka jooga iyo hadday noqoto hay-adaha gobolka iyo institutionada jira, sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka, inaad u cadaalad samayso oo sinaan kula dhaqantid baan kuu soo jeedinayaa. waynu ogeyn doorashadii hore maayarka maanta jooga maalintii la dooranayay xaaladdiisu halkay martay iyo arrimihii aad samaysay waynu isla ogeyno inaad xafiiskaaga ku qabatay oo aan sharcigu ogolayn inaad golaha deegaanka oo dhan u aftuubtay waynu isla wada ogeyn. dhacday waa laga yimtay, reer Gabiliyna waa dulqaateen, intaasoo dhanna way ku eegayeen. mudane gudoomiye, anigoo weliba saaxiibkaaya, waxaan kuu soo jeedinayaa nasteex kugula hadlaya inaad inamada golaha deegaanka u sinaato. haddii kaloonaad u sinaanayna, dee sidaa imikaba aad u tahay maayarka barasaabkii maayarka Gabiley ee barasaabka amiin u tahay oo ahow Gabiley cid barasaab u noqotay u baahan tahay, adigu imika waxa cad inaad macnaha dhinac si xad dhaafa dhinac ugu raran tahay. waxaan kuu soo jeedinayaa arrinka inaad ka waantowdo ood barasaab dadka u siman noqoto, inamada golaha deegaankana aad u sinaato, ood arrinkooda si cadaalada u eegto. haddaad laakiinse dhinacaas u nahaato, arrintu dee xallismi mayse, waxay gaari doontaa meel fog. iminkana sida sharcigu dhigayo xeer lambar 23 waxaa la joogaa 5 bisha ee adiga xeerku ku siiyey baa lagu dhex jiraa. waxaan kuu soo jeedinayaa inamada inaad kalfadhigooda u qabato magaalada iyo dadkoo dhanba waydin eegayaan, waana laydin dulqaadanayaa inaad barasaabkii gobolka Gabiley noqotaan. anu kuu soo jeedinayaa anigu waxaan leeyahay barasaabku arrinta golaha deegaanka dhex kama ahay dhinac buu ka yahay, isaga iyo wasiir ku-xigeenka daakhiliguba dhinac bay ka yihiin, warkooduna uu cad yahay. waxaan leeyahay arrinka haddaydan dhex ka noqonaynin, dee waxba ceeb baydan ku tahay inaad idinkoo dhinaca aad matashaan arrinkaas. waxaanan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo xeer lambar 23 inuu shaqeeyaa wanaagsan. halkan waxaan kaloon isagana laba kelmadood u marnayaa wasiir ku-xigeenka daakhiliga Naasir Ciidiid. waxaan leeyahay wasiir, golahayagii deegaankii hore ayaad ogeyd wixii aad ka yeeshay, inaad wanjal cad ku samaysay oo aad si bareero caddaana u wanjashay wixii aanu doonaynay maayo war kale aad naga sheegtay. maanta golaha deegaanka cusub ee lasoo doontay hawanjaline, golaha deegaanka cusub ee lasoo dooranay maanta hawanjaline, shaqadooda u daaban kuleh. waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, dowr korbeenta S B C gobolka Gabiley. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell. dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg
دهبي إلى دقيقة شركة سونتل مركز تي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس.